kulanti wanaagsan dhammaantiinba kuna soo dhawaada warkii caalamka oo idinka imanaya studiaha telefishinka universal ee magaalada hargeysa warkana wadajir waxaa idinla socodsiinaya anigoo cabdisalaan hereriya iyo cabdishakuur maxamed cabdi oo inagula socodsiinaya luqadda suuldhabaalaha qodobada wararka caalamka ugu doorka roonna waxaa ka mid a dowladda waddanka kenya ayaa albaabada u laabtay 13 xawaaladood oo soomaalidu ay leeyihiin waxaa kaloo dowladda waddanka kenya ay xanibtay xisaabaadkii baananka ay ku lahaayeen 86 isugu jira shakhsiyaad iyo ururo waxaanu idiin haynaa warbixino naga soo kala gaadhay magaalooyinka nairobi iyo dhadhaab waxaa ka sii daray dagaalada ka dhacaya magaalada ku taalla koonfurta waddanka yeman ee cadan qaxootigii ka soo baxsaday dagaaladaasina waxa ay iminka kuwoodii ugu horreeyey soo gaadheen magaalada berbera madaxweynaha somalilan axmed maxamed maxamuud silanyo ayaa maanta xafiiskiisa magaalada hargeysa ku qaabilay saraakiil sare oo ka kala socda waddamada maraykanka iyo turkiga waxaanu idinka haynaa warbixin madaxweynaha dowladda deegaanka soomaalida ee dalka etoobiya cabdi maxamuud cumarna waxa maanta uu ku soo laabtay magaalada jigjiga kadib markii uu ka soo noqday booqasho uu ku tegay dalka maraykanka qodobada kale ee wararka caalamka aanu idinku haynana waxaa ka mid a waa dalka Japan oo sannadkii afraad ay hoos u sii dhacayso tirada carruurta ku dhalanaysa waddankaasi oo isla markaasna dadkooda da'diina ay sii badanayaan oo meelihii imika loogu talagalay markii hore in carruurtu ay ku ciyaaraan haatan ay ku ciyaaraan dadka waaweyni kulanti wanaagsan dhammaantiinba mar kale wararka caalamka aan ku bilownay dowladda waddanka kenya ayaa maanta ku dhawaaqday inay albaabada u laabayso 13 xawaaladood oo soomaalidu ay leeyihiin dowladda waddanka kenya waxaa kaloo ay xidhay 86 xisaabaad oo baananka ay ku lahaayeen shakhsiyaad iyo ururo ka jira waddankaasi kuwaasoo lagu tuhunsan yahay in gacansaar ay la leeyihiin kooxaha argagixisada waxaana tallaabadan ay qaaday dowladda waddanka kenya ay ka dambaysay weerarkii toddobaadkii aynu ka soo gudubnay ururka al-shabaab ee dalka soomaaliya ay ka geysteen magaalada gaarisa jaamacadda ku taalla halkaasoo ay ku dileen 184 qof saraakiil u hadashay dowladda waddanka kenya ayaa mar kale ku celiyey eedaynta ay u soo jeedinayaan dadka soomaalida ee waddankaasi ku dhaqan oo ay sheegeen in gacansaar ay la leeyihiin qolyaha xagjirka soomaalida ayaa badankoodu waxa weeye dad u hoggaansan sharciga waddanka kenya waxaana la sheegay in culayska dhibaatooyinkani ay la yimaadeen amaba kacdoonnadan ay wadaan ururka al-shabaab ay ku dhaceen soomaalida laftooda ururka al-shabaab ayaa inta badan weerarada ay ka geystaan waddanka kenya waxa ay ku qaadaan gobolka waqooyiga bari ee soomaalidu ay degtay waddanka kenya laakiin weerarkii ugu darnaa ee ururka al-shabaab ay ka geystaan waddanka kenya ayaa waxa uu ahaa kii toddobaadkii aynu ka soo gudubnay ay ka geysteen jaamacadda magaalada gaarisa soomaaliduna waxa ay sheegeen in tallaabooyinkan ay qaaday dowladda waddanka kenya ay yihiin qaar markaasi si guud loogu beegsanayo dhammaanba dadka soomaalida dowladaha maraykanka iyo britain ayaa hore u qaaday tallaabooyin sidan oo kale ah oo ay ku xanibayeen howlaha waddamadooda ay ka wadaan xawaaladaha soomaalidu haddaba tallaabadan arbacadii maanta ahayd ay qaaday dowladda waddanka kenya ee ay ku xanibayso howlihii waddankaasi ay ka wadeen 13 xawaaladood oo soomaalidu ay leeyihiin ayaa marka hore waxaa warbixintan ku eegaya wariyahayaga magaalada nairobi axmed nuur cali maxamed dowladda kenya ayaa joojisay xisaabaadka 13 xawaaladood iyo 86 koonto oo ay leeyihiin shakhsiyaad hantiilayaal ah kuwaasi oo aan la shaacin magacyadooda hase yeeshee looga shaki qabo inay taageero dhaqaale ku bixiyaan weerarada argagixiso oo al-shabaab ay ka fuliyaan gudaha kenya wararka qaar ayaa sheegaya in shakhsiyaadkan ay ku jiraan culimowdiin caana oo si weyn looga yaqaano bulshada soomaaliyeed dhexdeeda arrintan ayaa la aaminsan yahay inay saameyn dhaqaale oo ballaaran ku keeni doonto soomaalida ku nool dalka kenya kuwaasi oo badankood ku tiirsan lacagaha dibadda looga soo diro
boqolaal ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee ku nool xaafadda Islii ee magaalada Nairobi oo war badan ka hayn waxa jira ayaa saaka ku soo kalahay xarumaha xawaaladaha si ay uga qaataan lacagihii loo soo diray aad baan ugu xumaa xawaaladaha la xiray Soomaalida ee ku taal magaalada Nairobi ana ahaanteeda dhibaato weyn bay ii keentaa wax baan ka bartaa waddankan lacag baa la soo diraya lacag baan ka diraa qaarkood marka saameyn weyn bay noo geysatay dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa inuu noo furaan xawaaladaha dhammaantood hadda gaar ahaan oo kale anigoo kale aad bay ii saameysay exam baan rabay inaan isku diyaariyo macnaha lacag baan bannaanka sugay isaaka markaa meesha imidna wax oo wax shaqaynaya oo malahaba marka egosiskan baa meesha aan kadis ugu noqday oo meesha ku dhigan leeyahay si ku meel gaar ayaa loo joojiyey marka dowladda Kenyana waxaan ka codsanaynaa shirkadaha oo lacagta dadka masaakiinta ee Soomaalida loo soo diri jiray inay iska fasaxaan waayo saakadan waxaan ugu soo talagalay inaan ka qaadano biil ilaa haddana waa xiran tahay wax hadda dhibaato ka weyn oo Soomaaliya maanta wax ay ku tiirsan tahay xawiladaas bangina ma lahan meel kale oo wax loo soo marsiina ma jiraan waa dadkii biilka ay qaadanayeen aad iyo aadan aad ugu xunaa waxyaabaha ku dhacay wax aan shaqo ku leenahay anagoosan ahayn ayaan mar walboona dad aan dhibaato waxay sameeyaan aan u maraynaa dad kale aysan waxba ay shaqo ku lahayn saameyn weyn bay ku yeelanaysaa dhibaato weyn bay infectiga ku dhalinaysaa infectigaas waxaa ka mid ah dadka masaakiinta haddaad aragtaan xawilaadaha hortuban waxa weeye waa dad $100 iyo $200 loo soo diri jiray oo masaakiin ah dadkaas maanta waxa weeye ama iskuulladii bay ka baaqanahayaan ama haddaa la kureeya reyntigii guriga waxa weeye baa lagu yeelanayaa waxa weeye guryihii baa laga soo saarayaa dhibaatada marka ay keenayso caawa gurigooduna ma hodan karaan iskuulkiina cunugoodi ma aadi karo waxa ay quutaanna ma laha dhibaatadaasoo dhan bay keenaysaa aad baa uga xunaa xawaladahana laga xidhay waayo waxa weeye dadka Soomaaliyeed waxyaalaha ay ku noolaayeen dadku waa dad qaxoontiya oo baa ku nool oo fara badan Kiiniya markaa sidaas daraaddeed aad baa uga xunnahay inay dowladda Kiiniya ay naga xidho xawaaladaha meeshaanna waxaa isugu soo baxnay arrintan meesha ka taagan oo xawaaladan ka xiray ah marka aad iyo aadaan ugu xunnahay xawaaladan ka xiray maadaama Soomaalida isla joogta badankood ama Soomaalida Kenya joogta badankood ay xawaaladan ku tiirsan yihiin tani waxa ay ka dambeysay markii kooxda Al-Shabaab ay labadii bishan aynu ku jirno weerar ku qaaday xarunta jaamacadda Garissa University ee ku taala magaalada Garissa ee gobolka Waqooyi Bari waxaana ay ku soo beegantay markii maalin kadib madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo si wadajir ah uga hadlay xayiraadaha xawaaradaha Soomaalida ay sheegeen arrintaasi ay dib u dhac u keeni karto nabadgelyada iyo dib u dhiska Soomaaliya Axmed Nuur Cali Maxamed Universal TV Nairobi dhinaca kalena gobolka Waqooyiga Bari ee Soomaalidu ay degtay waddanka Kiiniya ayaa waxaa ku dhaqan ilaa nus milyoon qof oo ka soo cararay dagaaladii ka dhacay waddanka Soomaaliya dadkaas oo ilaa muddo dhowr iyo 20 sannadood qaxooti ku ahaa xiriyaha ku yaala degmada Dhadhaab ee gobolka Waqooyiga Bari ee dalka Kiiniya intii ay soo xoogaysteen weerarada ururka Al-Shabaab ay ka geysanayaan gudaha dalka Kiiniyana waxaa soo baxayay baaqyo lagu sheegayo in dowladda waddanka Kiiniya qaxootigaasi Soomaalida ay dib ugu celiso dhinacii dalkooda haddaba saameynta laga yaabo in qaxootiga laftigooda ay ku yeeshaan xayiraadaha maanta dowladda Kiiniya ay ku soo rogtay xawaaladaha Soomaalida waxaa mar kale warbixintan magaalada Dhadhaab nooga soo diray wariyahayaga Axmed Cabdi Maxamed dowladda dalkani Kiiniya ayaa albaabada isugu dhufatay in ka badan 10 xawaaladood oo ka hawlgali jiray gudaha dalkani Kiiniya dhanka kale waxa ay dowladdu xayiraad ay ku soo rogtay akoonnada dad gaaraya 18 qof oo ay ka mid yihiin dad caan ka ah dalka iyo culimaawdiin talaabadan ayaa imaanaysa markii maalintii Khamiistii ay rag hubaysanayay ay weerareen jaamacadda magaalada Garissa halkaasi oo ay ku dhinteen ku dhawaad 150 qof oo arday u badan dadka qaxootiga ah ee ku nool xirada qaxootiga ugu weyn ee adduunka ee Dhadhaab ayaa saaka markii liya ku soo waabareystay warka sheegaya in la xiray xawaaladaha Soomaalida qaxootiga Soomaalida ee ku jira xiriyahani ayaa si weyn ugu tiirsanaa lacagaha ay heladoodu uga soo diraan dunida dacaladeeda waxayna arrintani ay si weyn u saameyn doontaa qaxootiga Soomaaliyeed ee muddada dheer ku noolaa dalkani Kiiniya Xasan Cabdisalaan Samatar waxa uu ka mid yahay dadka ku tiirsan adeegyada ay bixiyaan xawaaladaha Soomaalida waxa uuna iga warramay saameynta ay arrintani ay ku yeelan doonto dadka biilasha loogu soo diro xawaaladaha Soomaalida dowladda Kiiniya waxay ku dhawaaqday in ay xidhay xawaaladihii dhammaan Soomaalida ee maxluul jirtay dadkii wax ku dhisan jireen Soomaalidu ay lahayd taasina dhabartii iyo dhib waxay ku tahay dadka qaxootiga ku nool 24 sano qaxootiga joogay oo aan wax kala haysan hayeen haddii waxa ay siiyeen wax ku filan maahan maadaama hay-adu waxay siiyeen aysan ku filnayn waxa ay wax ku haysan jireen wax ku jiraan wax ay ku soo diraan
tan iyo markii ay ciidamada dalka Kenya ay gudaha u galeen dalka Soomaaliya ayaa waxa xumaaday xaaladda amniga ee dalka Kenya waxaana maalmihii la soo dhaafay ka soo baxay qaar ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Waqooyi Bari ee deegaanka culus oo ay soo jeediyeen qaxootiga Soomaaliyeed iyagoo ku baaqay in albaabada la isugu dhufto gabi ahaan baxriyaha qaxootiga dhadhaab Ahmed Cabdi Maxamed Ahmed Toronto TV ga caalamiga ah ee Universal xiriyaha qaxootiga dhadhaab wararka kale ee wariyayaashaydu ay noo soo direena waxa kamida wafdigan ee hore ka ay madaxweynaha Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud ee maanta soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarun goboleedka gobolka Galgaduud ayaa waxa si diiran u soo dhaweeyay bulshada qaybaheeda kala gedisan sida dhalinyarada haweenka culimaadiinka iyo marti sharaf kale oo u yimid magaalada Dhuusamareeb inay ka qayb qaataan soo dhaweynta madaxweynaha Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud intaasi kadib ayaa waxa wafdiga madaxweynaha Soomaaliya loo soo galbiyay gudaha magaalada Dhuusamareeb halkaas oo xaadir ay ku ahaayeen boqolaal ruux oo sugayay madaxweynaha Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxana uu ka qayb galay wafdiga uu hoggaaminayay madaxweynaha Soomaaliya munaasabad loogu talagalay wafdiga maanta soo gaaray magaalada Dhuusamareeb waxana ka qayb galay bulshadii qaybta ka ahaa soo dhaweynta madaxweynaha Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud ugu horeyn ayaa waxa goobta ka hadlay gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qorow iyo sidoo kale qaar ka mid ah nabadoonadii ka qayb galay munaasabadda waxaa farxad noo ah markii saddexaad inaad safarkaagii mar saddexaad loogu soo gaartid magaalada loogu timaadid adigoo arrimo muhiim ah mar walba u imaanayay shirki halkan ka socday oo aad u qiimaha badnaa oo Soomaalidu ay ku heshiinaysay oo dub heshiisiinta Soomaaliyeed oo meeshan ka socday marka korbeeraya iyo arrimihiisi u imaanayay aad iyo aad ayaan u faraxsanahay imaanshahaaga aniga oo ku hadlaya afka duubabka labada gobol waxa aan aqbalay waxa aan ku shaqayn doonaa taladaada oo ah in lagu shaqeeyo mid waajiba ummadda Soomaaliyeed ku ah in tusaalooyinka iyo talooyinka waa wanaagsan ee madaxweynaha federaalka jamhuuriyadda Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud bacdaba ulilamrina iyagu u yahay qolina aanu nagu qabsan innaguna aan dooranay waxaan go'aansanay bacdaba inuu isagu naga og yahay talada iyo tusaalaha iyo wanaagga dalka madaxweynaha inaanu qaadano amrigiisi ayaanu go'aansanay ku soo dhawaada shirkan halkan howlkan dadka buuxa waa dadkii aan saddex jeer ku soo noqotay sidii hore loo sheegay halkaana fadhiyey muddo bilaa iyagoo ayagu is-abaabulin oo aan dowladina abaabulin cid kaloo hadda aan dowladda hayno abaabushana ayna jirin ayagu rabitaankooda isku abaabulay sidoo kale waxaa iyaguna goobta ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya mudane Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowa iyo gudoomiyaha gobolka Galgaduud Xuseen Cali Weheli Cirfo waajibaadka ugu waaweyn ee wasaaradda arrimaha gudaha laga sugayo inay tahay maamulka mudugiyo Galgaduud oo dhisan waqti weliba kooban waqtigu waan hayaa ogaaba had moodaa weliba talagalkeeni inaan gaabis ka sinahay laakiin haddana waxaa nala ka rabaa dadaal aad u tiro badan si loo geliyo dadaalkaas tirada badan leh in badan baad ka qabateen shaqada aad tiro badan baada qabateen intaasi dibuxeerada ee mudane halkan shir dib heshiisiin ayaa ka furnaa muddo dhowr bilooda wuxuuna u socday beelaha degan gudigii Galgaduud way heshiiyeen way iscafiyeen way isaqbareen way iscabeel haarteen si kaliya laaba ayuu heshiiyeen gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa khudbad dhinacyo fara badan taabanaysa ka jeediyey madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhawaaqay caasimadda maamulka loo sameynayo gobollada Galgaduud iyo Mudug inay tahay magaalada Dhuusamareeb ee xarun goboleedka gobolka Galgaduud waxaa maanta halkan aniga waa la isoo diray dowladda soo dirtay madaxweynaan ahay laakiin haddana dowladda federaalka magaceeda iyo awooddeeda iyo ayaan halkan ku joogaa in kuu dadka halkan joogaahay loo caddeeyo halkan waxaa ku jira warqad wareegta ah oo madaxweynaha jamhuuriyadda u saxiixay
baafinta rasmiga ee jamhuuriyaddu ku soo bixi doonta dhawaan oo ah dowlad goboleedka dhalan doonta haddii alla yaraada caasimadeeda inay dhuusamareeb tahay. Dowladda federaalka mar walba waxay ka shaqaynay kalsoonida dadka iyo dadka inaan isku hayno oo ay isku meel maraan oo isla socdaan. Horey dowladdu go'aan waxay u gaartay gogosha in cadaado la dhigo. Dad badani ra'yigaas ra'yi ka duwanay qabeen, waa isla hadalna, waa isqancinnay. Go'aankii dowladdu ay gaartay ee warqaddii prime ministerka jamhuuriyadda soo saaray maalintii la qoray ilaa maanta weli sideeda ay valid u tahay, sax u tahay. Maxamed Cabdiweli Taaxo, TV-ga caalamiga ah ee Universal, dhuusamareeb. Dhinaca kalena madaxweynaha Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa maanta xafiiskiisa magaalada Hargeysa ku qaabilay wafdi sare oo ka socda safaaradda Maraykanku ay ku leeyihiin magaalada Nairobi iyo safiirka amaba danjiraha dowladda Turkiga ugu qaabilsan waddanka Soomaaliya. waxyaabaha ay ka wada hadleenna waxaa la sheegayaa inay ka mid ahaayeen xaaladaha tan ka aloosan gobolka Geeska Afrika iyo waxyaabaha ay ku soo kordhin karayaan dhibaatooyinka ka dhacaya waddanka Yemen. wariyahayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab ayaa warbixintan inoo haya. madaxweynaha Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay ku-xigeenka wakiilka gaarka ah ee arrimaha Soomaaliya u qaabilsan waddankaasi Maraykanka ee fadhigiisu yahay magaalada Nairobi ee xarunta waddankaasi Kenya. kulanka madaxweynuhu la qaatay wafdigaasi ayaa ahaa mid ay albaabadu u xinaayeen inay warbaahintu dibadda ka ahayd. kadib markii uu kulankaasi u soo dhammaaday waxaa warfadiyeenada si wada jira ula hadlay wasiirka wasaaradda madaxtooyada Soomaaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo weliba ku-xigeenka wakiilka gaarka ah ee waddankaasi Maraykanka u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Master Brain Phibis. wafdiga Maraykanka ee ka socda safaaradda Maraykanka ee Nairobi oo halkan madaxweynaha shir kula qaatay lana qaatay mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda kala qaatay kulamo kala duwan. waxa uu ku dhammaaday kulanku si qurux badan oo yacni la isla fahmay, si wanaagsan bay u dhaceen. waxa uun laga wada hadlay arrinta electionka iyo sidii si qiimo leh loogu qaban lahaa, la isulana fahmi lahaa weeye. sidoo kale security iyo maadaamay ka soo kordheen arrimahan Yemen iyo culayska inaga saaran, uga wada shaqayn lahayn caawimo mahay, uga wada shaqayn lahayn. We are indeed close development partners with Somaliland. We have been for more than two decades, and that will continue. Our interest in the prosperity and the economic development of this whole region is very, very important to the American people. Likewise on security, particularly at this time where we have a very, very difficult fighting going on in Yemen and refugees already beginning to both return and come from Yemen. It's a very challenging time for Somaliland, and we stand with Somaliland in addressing both the question of refugees and the entire question of security and stability within the region. Likewise, we did talk about politics and the elections, and we strongly support Somaliland in its desire to hold timely. sidoo kale madaxweynaha Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu kulan la qaatay safiirka waddankaasi Turkiga u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ee fadhigiisu yahay magaalada Muqdisho. kulankaasi oo ahaa mid ay albaabada u xinaayeen oo ay saxaafaddu dibadda ka ahayd ayaa kadib markii uu soo dhammaaday kulankaasi waxaa wariyayaasha si wada jira ula hadlay wasiirka wasaaradda madaxtooyada Soomaaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo weliba safiirka waddankaasi Turkiga u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ee fadhigiisu yahay magaalada Muqdisho. Soomaaliya aanay dad Soomaaliland soo kaxaysan haday doonayso inay Soomaaliya Soomaaliland wada hadlaan dad reer Soomaaliya ay yimaadaan. arrintii noocaa ahayd halkiibay Soomaaliland ka taagan tahay wax isbedeli ma jiraan. waxay taagan tahay uun Soomaaliya haday doonayso inay wada hadalo dad reer Soomaaliya ay yimaadaan miiska dadkaas aynu wada hadli doonaa. Turkiguna wuxuu ahaa facilitator, wuxuu inoo sahlayay inoo miiska inoo diyaariyo, ay ku mahadsan yihiin wixii waxa weeye ay nala soo mareen. laakiinse iyagu waxba gaaro ay ka wataan ma leedahay. waxay danaynayaan uun wadahadal la wadahadlo oo qolo waliba dee ay la timaado taladeedii iyo arrinkeedii aragtideedii la timaado. marka intaasuun bay ahayd meetings, and then we discuss already the Somali-Somaliland talks, also the bilateral relations, and now we are ready to maintain these talks
taking into account the considerations of both sides, Somalia and Somaliland. kulankan madaxweynaha Soomaaliland uu la qaatay wafdiyadan ka kala socday Mareykanka iyo Turkiga ayaa waxa ku weheliyay madaxweynaha Soomaaliland xubna ka tirsan golaha wasiirada Soomaaliland Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen Universal TV Hargeysa madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya Cabdi Maxamuud Umar iyo wafdigii uu hoggaaminayay ayaa arbacadii maanta ay dib ugu soo laabtay magaalada Jigjiga madaxweynaha iyo wafdigiisu waxa muddo dhowr maalmood ay ku soo hakadeen magaalada Addis Ababa kadib markii ay ka soo laabteen booqasho ay ku tageen dalka Mareykanka wariyahayaga nooga soo warrama magaalada Jigjiga ayaa warbixinta noo soo diray madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida ee Itoobiya madana Cabdi Maxamuud Cumar ayaa waxaa garoonka caalamiga ee diyaaradaha ee Giraad Gulwa International Airport si ballaaran ugu soo dhaweeyey golaha wasiirada, odayaal dhaqmeedka, culimada diinka iyo weliba haweenka. Afhayeenka baarlamaanka dowladda deegaanka Soomaalida ee Itoobiya ahna guddoomiyaha xisbiga dimuqraadiga shacabiga Soomaalida ee Itoobiya madana Maxamed Rashiid Saaq ayaa sidoo kale ku weheliyey madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida ee Itoobiya oo jijiga ku soo laabtay. ku soo laabadku madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya madana Cabdi Maxamuud Cumar ku soo laabtay deegaanka Soomaalida ayaa ka dambeysay kadib markuu booqasho ku tagay dalka Mareykanka isla markaana socdaalkii caana ka dhan uu si guul leh ku soo dhamaaday sidoo kalena hawlo shaqo uu joogay maalmihii la soo dhaafay magaalada Addis Ababa dalka una ka qayb galay kulankii nusnadeedka ah ee EPRDF madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa madmad uu gacan qaaday mas-uuliyiinta heer deegaan culimada diinka iyo odayaal dhaqmeedka ku soo dhaweynayay garoonka diyaaradaha ee Garad Gulwala kadib soo dhaweyntaasi ayaa madaxweynaha waxaa loo soo gelbiyay gudaha magaalada Jigjiga wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdishona waxaa ka mid ah in wasiirka ciyaaraha ee dowladda federaaliga ee dalka Soomaaliya uu ka warbixiyay kulan caalamiya oo ciyaaraha ku saabsanaa oo dhowaan uu kaga qayb galay dalka jamhuuriyadda Jabuuti wariyahayaga Cabdicasiis Ibraahin Okay ayaa warbixintan inoo haya wasiirka wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha dowladda Soomaaliya Nuux Maxamed Ibraahin oo ka soo laabtay shirkii wadamada urur goboleedka IGAD ay ku yeesheen waddanka Jabuuti kaasi oo looga hadlayay arrimaha dhallinyarada iyo sportiska ayaa Nuux Maxamed Ibraahin wasiirka dhallinyarada ee ciyaaraha Soomaaliya waxa uu ka xog waramay shirkaasi wasiirada sportiska iyo dhallinyarada IGAD waxyaabihii ugu soo qabsoomay dalkani Soomaaliya waxaan uun shirkani aanu tagnay Jabuuti oo ahaa shir loogu talagalay dowladaha IGAD gaar ahaan wasaaradahooda dhallinyarada iyo sportiga shirku wuxuu ahaa shir soconaya ilaa 4 maalmood saddexdii maalmood ee ugu horeeyay waxaa shirka waday dad experts oo ka socday wasaaradaha oo dhan ee dowladaha IGAD oo intooda badan ay wada yimaadeen shirkaas oo runtii aan arkaynay inuu ahaa shir aad muhiim u ah waxyaalo badan oo gobolka iyo dhalinyarada markii la yiraahdo gaar ahaan Qusay ayaa looga hadlayay shirku muhiimaddu lahaana waxay ahayd IGAD urur goboleedkaas maadaama uu wax badan siyaasadda iyo ka shaqeyn hayay arrimaha la xidhiidha xalinta khilaafaadyada iyo waxyaabaha lamidka waxay hadda ku dareen arrimaha bulshada oo shirkani runtii uu ahaa shir wax badan ka saameynaya nabadgelyada gobolka iyo horumarinta arrimaha dhallinyarada oo ay marti gelisay dowladda Jabuuti laguna qabtay xarunta waddankaas ee Jabuuti aan walaalahanahay wasiirka dhallinyarada ee ciyaaraha Soomaaliya ayaa hoosta ka xariiqay in wadamada urur goboleedka IGAD shirkoodii ay hor dhigeen baahiyaha shaqo la'aanta iyo midda kor u qaadida ciyaaraha Soomaaliya dabcan way jiraan ajendaheena koowaad baa wuxuu ahaa labasha in la helo dhallinyarada markii la rabo in wax lala qabto albaabka ugu horreeya laga gelayaa inay tahay shaqo abuur oo in furas shaqo loo raadiyo ciyaaraha iyo iskaashiga la sameynayana waa shaqo abuur dhanka dhallinyarada sababtoo ah waxaan rabnaa in la sameeyo akademiyo weyn oo lagu baranayo dhinacyada la xidhiidha sportiga kuwa ka soo baxana waxaan shaqo in looga raadiyo ay noqon doontaa muxuu ahaa
akademiyadaas iyo tababarayaal iyo macalimiin intaba inay noqdaan. Marka hawsha ugu muhiimsan ee shirkan loo qabtay waxay ahayd markii la arkay fursadda shaqo la'aaneed ee jirta awgeed, wixii ugu badnaayd dowlad weliba ka hadlaysana waxay ahayd habkee baa loo abuuraa shaqo dhallinyarada. Waxaana laysla gartay inay ku imaan karto xidhiidhka dowladaha la wanaajiyo iyo khubarada oo go-aan soo saara shaqo abuuris loogu samaynhayo. Dowlad walibana way ka sheeganaysay arrinkaas in dhallinyarada shaqo la siiya. Cabdixasiis Ibraahim Axmed Okey, T V ga Universal, magaalada Muqdisho. Dowladda Puntland ayaa sheegtay inay waddo qorshe loogu diyaargaroobayo sidii dibudejin loogu samayn lahaa qaxootiga tirada badan ee la sheegay inay kasoo cararayaan dagaalada waddanka Yemen ee markaasi soo beegsanaya xeebaha maamul goboleedka Puntland. qorshayaasha haddaba dowladdu ay damacsan tahay waxaa warbixinta nooga soo diray wariyahayaga Cumar Maxamed Soomane. wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo maanta bahda warbaahinta shir jiraad ugu qabtay xarunta wasaaradda ee magaalada Garowe wuxuu kaga waramay tiradii ugu dambeysay ee qaxootiga Soomaalida ka soo cararaysa dagaalada ka soconaya qayb ka mid ah dalka Yemen. laga soo bilaabo 3 ilaa 7 bishan Abriil waxay wasaaraddu ay sheegtay in tirada qaxootiga soo gaaray gudaha Puntland ay dhantahay 253 ruux, kuwaasoo isugu jira caruur, haween iyo dad waayeela, iyadoo qaar ka mid ah qaxootigaasi ay u sii gudbeen deegaanada koonfurta dalka Soomaaliya oo awal hore ay ka soo barakaceen. wasiir Axmed Karaash ayaa ka waramay qaabka ay Puntland ugu diyaar garowday sidii ay dib u dejin ugu samayn lahayd qaxootiga baxsadka ah ee ka imaanaya dalkaasi. Guddi baa loo saaray heer qarar oo heer wasiire ah, oo muxuu ahaa wasaaradda arrimaha guduhu ay chairman ka tahay. Waxaa loo diyaariyey meelihii lagu hayn lahaa raashinkii iyo teendooyinkii iyo xataa guryo waa u diyaar. musqulahoodii oo aanu u samaynay dheeraada waa u diyaar. Hay-adihii ku shaqo lahaa iyo wasaaradii ku shaqo lahaa iyo intuba diyaar bay u yihiin. sidoo kale wasiirka ayaa deeqbixiyaasha caalamka dowladaha dariska ah ka codsaday in Puntland lagala qayb qaato dadaalka ay ku doonayso inay caawinaad iyo dib u dejin ugu samayso qaxootiga Soomaalida ka soo firxamaya dagaalada ka soconaya dalka Yemen. adduunka waxaan u sheegnaa hay-adaha deeqda bixiya, kuwa humanitarianka ah, dowladaha, waxaanu sidii uu sheegay wasiirka arrimaha guduhu in arrinka isaga laga warhayo oo waxna lagala qabto, oo haddii ay ku roon yahay bini aadanimo awgeed wax looga qabto ayaanu dadka ogeysiinaa ugu baaqayna. hase yeeshee iyadoo weli dalkaasi uu ka sii soconayo dagaalada looga soo horjeedo kooxda xuutiyiinta ah, haddana waxaa laga cabsi qabaa in maalmaha soo socda degada magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ay soo gaaraan doonyo sida qaxooti Soomaaliyeed, iyadoo Puntland ay sheegtay inay u diyaar garowday dib u dejinta qaxootiga ka imaanaya dalka Yemen. Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Garowe. waa hagaag weli waxaad nagala socotaan warkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. warbixinaha kale weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah qoys ku nool magaalada Muqdisho oo ka cabanaya in gurigoodii lagaga duumiyey si sharci darraa. warbixin ayaanu idinka haynaa, iyo shir lagaga hadlayay sidii looga hortagi lahaa caqabadaha ka dhashay barnaamijka horumarinta degmooyinka ee Puntland oo maanta ka dhacay magaalada Garowe. warbixinahaasi ayaa weli inoo soo socda, bal marka hore aan eegno guddoomiyaha gobolka Banaadir oo maanta xariga ka jaray dugsi cusub oo si lacag la'aan ay caruurta wax ugu baranayaan oo laga hirgeliyey degmada Cabdicasiis ee magaalada Muqdisho. wariyahayaga Maxamed Cali Wehliye ayaa nooga soo waramay. gudoomiyaha gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa xariga ka jaray iskuulkan oo ah hoose dhexe, si lacag la'aanan ay wax ugu baranayaan ardayda ku nool degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. iskuulkan ayaa waxaa loogu magac daray Allaha u naxariistee marxuum Xuseen Sheekh Axmed Kadare. madashii xariga looga jaray iskuulka ayaa waxaa goobjoog ahaa maamulka degmada Cabdicasiis, qaar ka mid a gudoomiyaasha degmooyinka, ururka haweenka degmadaasi iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. gudoomiyaha degmada Cabdicasiis Ismaan Muxudiin Cariif ayaa hadallo ka jeediyey madashii xariga looga jaray iskuulkan.
barnaamijkan maanta tagana waa dalkaaga dhiso dalkaaga dib u dhiso waay dalku waa dhisan laakiin dib u dhiso waay dalkaaga dib u dhiso waay annagoo ka hanba qaadayna awaamirtii aadna fartay ee dalkaaga dib u dhiso oo iyaduna ka imaaday madaxweynaha ummadda soomaaliyeed oo musalsalka ahayd ee cabdilcasiis waxay go'aansadeen inay dalkooda iyo dadkooda dib u dhistaan ugu dambeyntii guddoomiyaha gobolka banaadir ana duqa caasimada muqdisho xasan maxamed xuseen muungaab ayaa warbaahinta u sharaxay ujeedka iskuulkan magaalada muqdisho caasimada dalka hooyo ay ku tallaabsanayso horumarka dhinacyada kala duwan leh dhowr bilood ka hor ayay ahayd markii aan halkan oo bacaad ah oo bacad ah maantana waxaa ka soo baxay ilaahay fadligiisa uma bacda dalika maamulka gobolka banaadir ou u matelaayo maamulka degmada cabdulcasiis iyo shacabka degmada cabdulcasiis in halkan iskuulkan quruxda badan leh uu ka dhismo ayay ku dhammaatay dhagax dhigiste maxamed cali weheliye universal t v magaalada muqdisho ilaa toddobaadkii aynu ka soo gudubnayna waxaa soo gaadhayay magaalada jabuuti daadguraynta loo samaynayo dadka ku dhaqnaa waddankaasi ee dowladahoodu ay ka soo qaadanayaan halkaasi isla markaasna magaalada jabuuti waxaa hore u soo gaadhay qaxootiga yamaniyiinta ee ka soo cararaya dagaalada ka dhacaya waddankooda iyadoo haddaba beryahan bamaanka lagu haya ayaa magaalada berberena waxaa markii ugu horreysay soo gaadhay qaxootiga ka soo cararaya dagaalada ka dhacaya waddanka yaman wariyahayaga magaalada berbera yaasiin jaamac cali ayaa warbixintan inoo hay markabka nova ayaa habeenkii xalay ahaa xilli dambe waxa uu dekedda berbera keenay qaxooti ka soo qaxay dagaalka ehliga ah ee ka qarxay dalka yaman mas-uuliinta kala duwan ee gobolka saaxil ayaana habeenkii xalay ahaa waagu ugu beriyey sidii ay dadkaasi qaxootiga ah ugu adeegayeen waxaana halkaasi ku diyaar ahaa adeega caafimaadka iyo weliba adeegyo kala duwan oo dadkaasi lagu taakulaynayey dadkan ayaa haddaba habeenkii xalay ahaa markii ay markabka ka soo degeen waxaa la geeyey goobo xukuumadda somalilan ay ugu tala gashay inay ku nastaan halkaasi oo lagu diiwaan geliyey qaxootigaas oo tiradiisu dhammayd 147 qof oo isugu jiray dad waaweyn iyo weliba dad yaryar haddaba mas-uuliinta kala duwan ee gobolka saaxil iyo weliba taliyaha guud ee ciidamada badda somalilan oo isaguna goobjoog ka ahaa ayaa saxaafadda la hadlay yaasin jaamac ali telefishinka caalamiga universal t v magaalada berbera wararka kale ee wariyayaashaydu ay noo soo direenna waxaa ka mid ah kulankan ay isugu yimaadeen ganacsatada iyo mas-uuliyiinta rugta ganacsiga ee warshadaha puntland ayaa ahaa mid looga xaajoonayay dhismaha waddada isku xiri doonta deegaanka eeldaahir iyo magaalada ceeri gaabo ganacsatada kulanka ka hadlay ayaa si isku mida u abaaray muhiimadda ay waddadani ugu fadhido bulshada puntland waxayna ballan qaadeen inay ka qayb qaadan doonaan hirgelinta waddadani waxaynu u baahannahay in aynu ogaano jidka ceeldaahir iyo ceergaabo in uu yahay
أهمية قوين أما استراتيجية وهابون بنتلان إن كوفا كرتاي تايوان كوفا كرتاي سادر تير هذين وكان عصرنا هاي وحلو بهاي هاي إن أي نلقى هذا النه وان دي شيء محمد عليه ده ونكتهن إن أي إنه هل نه تذكيني يدل كيني وحين نجح حاجة إن نجد كدسنه هدين سجد كاس دسمين هدي ذات كله هليه سادر تير وحنو بهاي هاي هرت أصلنا أنا كله هارين مشروع عن وضد على ظهر عرقاب وحنو ملاين يا هل كان مالنتي إنه وضد كجهل دين أبو وضد كجهل ديني إن كتب أحني شيخ محمد نو يرسودي أرقروب هدي على قدره وقت جيت هني دماغه إن شاء الله تعالى تينا وان جوجنا مركي لقاه اللينا وحليلي مشروع عس أن كوح جنو أيا جن عصتاد وسود جيدسي دولتنا كغل قالسي دولتنا ويلا قادته ومدحوينها كل ما دي عن لا فريستي وحو أقبلي إن أرنتاس أي نقطة مشروع على بعض وكابياش أنا قالها بونتلان مركي لقاه اللينا iyada priority-ga koowaad hadii aan la idin la siiyo marka arintani waa fardhu kifaaye maxay yeelay nolosheena uguma maarmi karno deegaankii baa ku badbaadaya waa loo ogtiin markii wadada laami laga dhigo wadooyinkii kala oo dhan oo wadanka xaalufinayay waa soo yaraanayaan dhaqaalihii baa wax badan ku kordhayaan oo muwaasalaadka ragga dhaqaalaha bartaa way ka warayaan waxyaalaha dhaqaalaha kubciya oo saami weyn ku dara ayuu ka mid yahay amniga laftigiisa ayaa wax badan ka qabanaysa taas kaliyana ma aha wadooyinka badan oo wadankeenu u baahan yahayna kulli isku xugun bay noqonayaan maalinba wixii aynu qabsan karno inuu qabsanna waa laga maarmaa shalay mantkan balaabaynay in wadooyinka xaqiiqatan waa la soconaa ee fanniyiin ma lahayn injineerro khabiir ma lahayn qalabku inuu kuma filayn cabsi baynaa wasaadda si shiiq ka sheekeynayay maanta waxay la tahay hubusta waxa joognaa meeqa shirkado jooga oo wadooyinka sameeya tiknoolajiyada ma haysan xitaa maanta wixii aan khaldnay maanta waxa sax karaa way waxaan leeyahay runtii arintaanu qofku ilaahay dirtay haduu u niyeesto cibaado weey dariiq weyn u dhiseyna waxyaabaha sadaqada jaariga aan noqdo weey dariiqa inta la maraayo shilinkaaga aad leedahay oo kuugu jira ajar baa kuu socda haddaad nooshahay iyo haddaad dhimatid waxaan diyaar u nahay annagu gobolka sanaag inaanu arintaas si wacyigelinno tusnana una sharaxno arinta iyo barnaamijka si loo qaabeeyey ee dadka reer Puntland guud ahaan madaxweynaha Puntland ayaa dhawaan si rasmi ah ugu dhawaaqay mashruuca dhismaha wadada isku xiro doonta deegaanka Eel Daahir iyo magaalada Eri Gaabo waxana muuqanaysa uu diyaar garow la xiriiray arintaasi Maxamed Madani Universal TV magaalada Boosaaso qaar kamid culimada diinka Soomaalida oo kamid yahay Sheikh Maxamed Cabdi Umal aya muhaadaro inu jeedinayay wacyigelina qaar kamid Soomaalida ku dhaqan wadanka Uganda wariyahayaga Cabdi Fataax Jaamac Mire ayaa warbixinta nooga soo diray magaalada Kampala kulankan ay ka soo qayb galeen qaar kamid culimada diinka Soomaaliyeed oo kamid ah Sheikh Maxamed Cabdi Umal ayaa waxa uu kula dardaarmay dadweynihii ka soo qayb galay in umada Soomaaliyeed ku shaqeeyaan wada jirka kana haraan xumaanta saddexda uu raaliga idinkayo idinkaga raali noqonayo mideeda koobadii wax weeyaan inaad caabudaan keligii oo cibaadadiisa idan cid kale la wadaajinin waa qodob qodobka labaad waa an tahtasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu inaad ilaahay xarigiisa qabsataan idinkoo idil oo idan kale tagin waa qodobka labaad ee ilaahay raali idinka yahay idinkuna jeclaanay qodobka saddexaad waxa weeye wa an tunasihu man wallahu allahu amrakum dadka ilaahay taladiina u dhiibay oo madaxda idin ah oo idin hoggaaminaya iyagana inaad u nasiixaysaan inaad daacad u noqotaan inaad la talisaan inaad kaalmaysaan khayr ku kaalmaysaan saddexda ilaahay raali buu idinka yahay ugu dambeyntii ayaa culimada diinka waxa ay ka soo saareen baaq waxaana baaqaas akhriyay Sheikh Ibrahim shirku wuxuu u dardaarmayaa hoggaanka ummada Soomaaliyeed gaar ahaan siyaasiinta culimada ganacsatada madax dhaqameedka haweenka iyo dhalinyarada inay si wada jira uga wada shaqeeyaan wada jirka iyo isku duubnida ummada Soomaaliyeed guud iyo dibadba taasoo ah ujeedada weyn ee shariicada Islaamku ka dalbayso guud ahaan hoggaanka ummada Soomaaliyeed qodobka labaad shirku wuxuu u baaqayaa ummada Soomaaliyeed inay joojiyaan colaadaha madhaliska ah iyo dhiga daadanaya taasoo ujeedooyinkoodu
ayuu adeegayaan cadawga ummadda Soomaaliyeed kuwaasoo lagu saleeyay colaad diineed been ah qabiil iyo dana siyaasadeed oo u adeegaya dan aan ahayn danta ummadda Soomaaliyeed shirku wuxuu gardaarmayaa dhallinyarada Soomaaliyeed inay aaminaan dhulkooda ilaahay aaminaan joojiyaan tahriibta iyo qax cusub ee ku waajahan barbaarta Soomaaliyeed kuwaasoo ku dhimanaya badaha maskaxdii iyo miyirkii ummadda Soomaaliyeed ay wax ugu qaban lahaayeenna meel kale oo ka fog la aadaya ugu dambeyn shirku wuxuu si gaar ah ugu dardaarmayaa bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Uganda inay gacmaha isqabsadaan dhaqanka suuban iyo diintooda ilaaliyaan bulshada iyo dadyowga iyo dowladda ay la degan yihiin ee magangelyada iyo soo dhaweynta siisay in si xushmad leh ay ula noolaadaan iyagoo ilaalinaya nabadgelyada iyo shuruucaha dalkan u yaala ee waafaqsan diinteena tursan wallahu aclam wa sallallahu ala muxamedin wa ala ali muxamed wajazaakum allahu khayr culammada ayaa sii wada kulamada ay wacyigelinta ah oo la yeelanayaan dadka soomaaliyeed ayagoo magaalada kambaal uga sii gudbay magaalooyinka ay ka mid yihiin junja iyo bali oo ay degan yihiin dadka soomaaliyeed cabdifataax jaamac mire universal t v kambala uganda wararka ka imanaya waddanka yeman ayaa sheegaya inay ka sii dareen oo ay sii kululaadeen dagaalada ka dhacaya magaalada cadan ee xeebta ee ku taalla koonfurta waddankaasi dagaalo horla ayaa lagu soo warramayaa inay ka dhacayaan magaalada cadan dagaaladaas oo u dhexeeya qolyaha xuutiyiinta ee ku kacsan dowladda madaxweyne cabdiraabi mansuur haadi dhowr guri oo ku yaalla xaafadda loo yaqaano crater ee ku taalla bartamaha magaalada cadan ayaa la sheegayaa inuu dabqabsaday kadib markii gantaalla ay cuskadeen halkaasi waxaana sidaasi ku warramay dadka degan xaafaddaasi masaajidada magaalada cadan ayaa lagaga baaqayaa in dadku ay ka qayb qaataan dagaalka jihaadka lagu tilmaamay ee lagula jiro qolyaha xuutiyiinta diyaaradaha dagaalka ee xulafada sacuudiga hormuudka ay u yihiin ee taageeraya dowladda waddankaasi ayaa iyaguna duqeeyey goobo ku yaalla waqooyiga waddanka yeman markaasi ka hor ayaa dowladda maraykankuna waxa ay sheegtay inay sii xoojinayso taageerada ay siiso qolyaha xulafada ee sacuudiga hormuudka ay u yihiin iyagoo maraykanku sheegay in ay xoojinayaan amaba ay dedejinayaan hubka ay u geynayaan qolyahaasi shir lagaga hadlayey caqabadaha ka hor yimid barnaamijka lagu horumarinayo degmooyinka maamul goboleedka puntland ayaa arbacadii maanta ahayd ka dhacay magaalada garoowe ee magaalo madaxda maamul goboleedka puntland shirkaasi iyo waxyaabihii lagu soo qaaday waxaa warbixinta nooga soo dirtay wariyahayaga ubax axmed maxamed shirkan oo ahaa mid diiradda lagu saarayay kahortaga caqabadihii ka dhashay barnaamijka horumarinta degmooyinka puntland ayna ka soo qayb galeen guddoomiyeyaasha degmooyinkaasi ayaa maanta ka qabsoomay magaalada garoowe shirkan oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda arrimaha gudaha puntland iyadoo ay ka dhex muuqdeen xubno ka kala socday shan hay-adood oo qaramada midoobay ka tirsan kuwaasi oo bixiya dhaqaalaha loogu talagalay horumarinta barnaamijka j b l g agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha puntland maxamed cali faarax ayaa sheegay inaysan aqbali doonin inay dib ugu laabtaan lacagaha ay hay-adaha qaramada midoobay ugu talagaleen inay kaga qayb qaataan horumarinta degmooyinka puntland ma doonayo mana aqbali doono anugu intaan xafiiska fadhiyo runtana waa idiin sheegayaa maahiradana waa ay maqlayaan ma doonayo mana aqbali doono fan degmo ka noqda degmadii fanku ka noqda waxaan u arkaynaa ninka maayarkeeda iyo dadkeeda inay sii shaqaynaya baan u arki doonaa marka ma doonayno annagana nagu daahi mayso dowladda dhexena ku daahi mayso maayaradana hadday ku daahdo waxaan u arkaynaa qof aan shaqada diyaar u ahayn marka sidaa laadigeed ma yeeli doonno taasna la socda fadlan waxaan codsanaynaa annagu dhiishaan guntiga ku xiranaynaa waa naga go'an tahay in 2015 uusan mashruucnaad cidla ku dhicinin haddii ilaahdo oo aan la odhanin halkaas lacag baa ku hadhay hal soo wareejiyo qaar ka mid a maamulada degmooyinka ay khusayso hawshan horumarinta ayaa la hadlay universal t v iyagoo ka warramay ahmiyadda uu mashruucan u leeyahay degmooyinka puntland sida uu sheegay guddoomiyaha degmada qardho maxamed siciid hogaamo laroor runaantii barnaamijka waa barnaamij faaida weyn ugu jirta degmooyinka waa investment ama waxa weeye maalgelin weeye maaha mashruuc waxa weeye muxuu ahaayey inta badan ka sheekeeya ama ku fogan waxyaabaha muxuu ahaayey daruuriyaadka waxyaaha minorka maaha
infrastructure ama qawaacidada waaweyn oo wadooyinka iyo horumarinta iyo iskuulada iyo waxbarashada iyo caafimaadka meelahaas buu jahaysan yahay ruuxantii sababtoo waxa rabaa wax capital oo wax weyn ummada u hari karo oo muuqda oo feasible loo baahan yahay shirkan ayaa qayb ka noqonaya shirar lagu qabanayay magaalada Garoowe oo diirada lagu saarayay horumarinta mashaariicda degmooyinka Puntland iyo ka gudbida caqabadaha ka hor yimaada hawshan ubax axmed maxamed tifiga caalamiga universal garoowe wararka kale ee wariyayaashaydu ay noo soo direena waxaa kamida iyadoo ay jirto in si weyn ugu soo badanayaan magaalada Muqdisho isaga qabsiyada la xiriira lahaanshaha dhulalka isla markaana dooda arintaasi la xiriirta ay ku badantahay maxkamadaha dalka ayaa waxa ay qoys Soomaaliyeed ku eedeeyeen maamulka degmada Yaqshada ee gobolka Baraandir in si sharci darro ah u burburiyay dhisma dhul ay ku lahaayeen xaafada Toofiq ee degmadaasi abuukaato u hadlay qoyska dhulkan laga burburiyay iyo qaar ka mid ah qaraabada haweenay ee sheegay in dhulkan leedahay ayaa xusay in dhulka dhowr jeer la isku qabsaday laakiin dhamaan maxkamadaha dalka ay u ansixiyeen iyaga markii ay arkeen in dokumentiga saxda ay haystaan waxayna ugu baaqeen maamulka gobolka Baraandir iyo garsoorka dalka in arrintan ay wax ka qabtaan gudiga khilaafaadka iyo xalinta dhulalka la isku haysto waxay soo saareen go'aan ay ku cadeynayaan dhulka la isku haysto inay leedahay Shukri Maxamuud Ibraahin isla mar ahaantaasna warqadda oo wato ama dhul sharciga oo wato oo dokumentiga oo wato Saciid Cali Yuusuf inuu yahay dokumenti aan waxba ka jirin oo been abuura sida ku cad qoraalka maxkamadda ee qoraalka gudiga khilaafaadka oo ay leeyihiin sidaas awood mudana guddoomiye waa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudana guddoomiye dokumentiga ay wadato Shukri Maxamuud Ibraahin wuxuu ka soo baxay dawladda hoose ee Xamar isla mar ahaantaas mudane Saciid Cali Yuusuf dokumentiga oo wato kama soo bixin dawladda hoose ee Xamar waxaa ku saxiixan gudiga khilaafaadka oo dhammaantood toddoba ah waana tan guddoomiye mugo wax fulinayo jabinayo waraaq amar kale meel ka yimid ama maxkamada ka yimaado ama gobol ka yimaado inuu wax ku fuliyo weey ma ahayn wax in la iska jajabsho ma ahayn waraaqdii fulinta waa ka weynay wax kaloo cadoo lagu qanci karo waa ka weynay arrinta horta arrin asiga ku kooban iyo wax aan micnaa weyn lahayn inay noqotay dhulkan ayaan waxaan aragnay subax 4 saac iyadoo xaafadna iswar lagu qabtay askar tiro badan iyo 4 baabuur oo tignika oo 4 gees la dhigay oo la burburinayo oo la keenay geedka wax buriyay muxuu ahaa bahalkii katarabiil annaga dhulka waxaa u naqiinay gobol yaraa Shukri Maxamuud Ibraahin oo gadatay muddo aan dhaweyn iyadan u naqiinay garoon laga dhigay garoonkii lagu ciyaari jiray saas darteed waa yaabna xaafadii argagaxa galay meel laga soo galna waa la waayay qofka dariiqa maraya xataa waa la baaray oo midna meesha ku soo leexday damco Cabdifitaax Xasan Faarax Universal TV magaalada Muqdisho inkastoo haddaba ururka Al-Shabaab sanadihii aynu ka soo gudubnay guul darooyin ay kala kulmeen gudaha dalka Soomaaliya dagaalada ay kula jiraan ciidamada ka socda midowga Afrika ee nabad ilaalinta AMISOM haddana waxaa la sheegayaa in ururkaasi Al-Shabaab aanay weli waayin sidii ay u beegsanayeen amaba weeraradii ay ku qaadayeen wadamada kale ee ku yaala gobolka Afrikada Bari waxaana la sheegayaa in astaanta ugu weyn ee taasi muujinaysa ay tahay weerarkii ururka Al-Shabaab toddobaadkii aynu ka soo gudubnay ay ka geysteen jaamacadda magaalada Garissa warbixin laga sii daayay telefishanka Faransiiska ee loo yaqaano France 24 arbacadii maanta ahayd ayaa waxaa lagu sheegay in ururka Al-Shabaab aanay weli waayin awooddii ay u lahaayeen in ay wax ka beddelaan xeeladaha ay ku shaqeeyaan oo markaasi ay imika beegsanayaan wadamada ku yaala meelaha ka baxsan xadka dalka Soomaaliya sanadkii 2010-kii ayaa ahayd markii ugu horeysay ururka Al-Shabaab ay weerar ka geystaan meel ka baxsan suudimaha waddanka Soomaaliya waxaana la sheegayaa in 2 weerar oo isxigay amaba wada socday markaasi ay ka geysteen magaalada Kampala xarunta waddanka Uganda
halkaasoo ay ku laayeen dhowr iyo toddobaatan qof oo iyagu daawanayay ciyaarihii tartanka kubadda cagta ee adduunyada. Ugandana waxay ahayd waddankii ugu horreeyey ee ciidamo ku soo biiriya ciidamada ka socda Midowga Afrika, AMISOM loo yaqaano, sannadkii 2007. waxaana warbixintu ay sheegtay inkasta oo ururka Al-Shabaab maleeshiyaadkooda lagu wiiqay dalka Soomaaliya oo abaarihii ku dhuftay dalka Soomaaliyana sannadkii 2011 ay waxyeello u geysteen howlgalladii ururka Al-Shabaab, haddana ururkaasi inaanay weli luminin awooddii ay markaasi u lahayeen inay beegsadaan oo weerar ay ka geystaan meelo ka baxsan soodimaha waddanka Soomaaliya. sannadkii 2012 ayaa ururka Al-Shabaab waxaa gacantooda ka baxday magaaladii ugu dambeysay weyneyd ee dekedda ahayd ee Kismaayo. markaasi oo gacantooda ay ka baxday baa leeyahay kharashaad fara badan oo dekeddaasi uga soo hoyan jiray. sannadkii aynu ka soo gudubnayna, hogaamiyihii ururka Al-Shabaab Axmed Cabdi Godane ayaa lagu dilay kadib markay gantaal ay ku weerareen Mareykanku. inkastoo guuldarooyinkaasoo dhammay ay soo gaareenba warbixintu tiri ururka Al-Shabaab, haddana ururkaasi weli sida muuqata waxay awood u leeyihiin in weerar ay ka geystaan meelo ka baxsan soodimaha waddanka Soomaaliya. waxaana dhowr weerar oo isxiga ay ka geysteen gudaha waddanka Kenya, iyagoo taasi kaga arsanaya ciidamada waddanka Kenya oo ka mid ah kuwa Midowga Afrika ee howlgallada ka wada gudaha waddanka Soomaaliya. wararka kale ee wariyayaashaydu ay noo soo direenna waxaa ka mid ah: hay-adda caalamiga ee Camood Foundation oo inta badan ka shaqeysa howlaha gargaarka iyo samafalka ayaa ka hirgelisay deegaanka Fiqi Aadan oo ka tirsan gobolka Salal laba ciil biyood, kuwaasoo baahi xoogan ay u qabeen dadka iyo duunyada deegaankaasi. waxaana saraakiisha hay-adda Camood Foundation ay kula dardaarmeen dadka deegaankaasi inay uga faa'iidaystaan sida ugu habboon. haddii laynii qoray, insha Allah anagu hadaan hay-adda Camood Foundation nahay ma iloona dadka anagu waan inagu soo noqonanaa, wixii aanu inay qaban karana waan inay qaban karnaa, laakiinse inagu inay noqotaan dad wax samaysan kara, isku iman kara, wax wada qabsan kara. ilaahay horta wax weydiista, cidaad wax weydiisataan ma jiro ilaahay wax weydiista. haddii dad wax inay qaban kara dadkiina wax inaga wax qabsan kara, qofka saddexaadeed weydiisan kartaa waxuu noqonayaa dadkiina inaga maqan. walaa hay-ad baan waxba inay qabanaynin, walaa dowlada Yurubiyaan waxba inay qabanayn, walaa Maraykan baan waxba inay qabanayn, inaga wax qabsan kara. dhulkani waa nimco, anuu maalin kula kuma gaajoodeen haddii halkaa jooga. insha allah waxaan wadajir u qabsan doonaa ilaahay hadduu nala ballanqato inaad wax qodataan. geesta kale waxaa si wada jir ay u dhagax dhigeen guddoomiyaha hay-adda caalamiga ee Camood Foundation iyo iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal dhismayaal cusub oo lagu kordhin doono xarunta caafimaadka ee deegaanka Fiqi Aadan. guddoomiyaha hay-adda Camood Foundation oo maanta si wada jir ah iyo sidoo kale madaxa MCH-ka Fiqi Aadan oo si wada jir ah dhagax u dhigay dhismayaal cusub oo wuxuu ahaa ku beeri doona MCH-ka Fiqi Aadan, si wada jira dhagax u dhigay, kaas oo ay maalgelin doonto hay-adda Camood Foundation oo uu nala jooga maanta guddoomiyaheegii. aada iyo aada baan ugu mahadnaqayaa runtii waqtiga qaaliga ah ee ay soo bixiyeen. hay-adda Camood Foundation waa hay-ad Soomaaliya ilaa banaanka oo dhanba Soomaaliland marka la dhaafo intaba wax ka qabatay weeyaan. annagu ka wasaarad ahaan haddii dhismayowgaasi lanoo helo, wixii shaqaala annaga ayaa mas-uuliyadda qaadayna wasaarad ahaan. waxaase naga dhimanay waa dhismihii iyo sariirihii iyo qalabkii adoo aan idhaahdo intaas. inta haddii aan helo gobolkeenna dad xirfadlayaal caafimaad oo aada u badan ayaa maanta jira. hirgelinta labada ceel biyood iyo dhagaxdhiga dhismayaasha cusub ee lagu kordhin doono xarunta caafimaad ee deegaanka Fiqi Aadan, islamarkaana ay gacanta ku hayso hay-adda caalamiga ee Camood Foundation, ayaa waxaa si ballaaran u soo dhaweeyey dadka deegaankaasi. Cabdilcasiis Ibraahim Cabdilaahi, telefishinka Universal, magaalada Boorama. wararka caalamka qodobada ugu doorka roonna waxaa ka mid ahaa: dowladda waddanka Kenya oo arbacadii maanta ahayd albaabada u laabtay 13 xawaaladood oo ka jiray waddankaasi oo ay lahaayeen Soomaalidu. waxaa kaloo dowladda waddanka Kenya ay xayirtay xisaabaadkii baananka ay ku lahaayeen 68 isugu jira shakhsiyaad iyo ururo ka jiray waddankaasi.
وحنا دولة كينيا طلابة داسي اي قادي كدب مركي ورور كال شباب تدواد كاي نوكسو قدبني ويرر بانا اي كيستين مقالة دا قاري سا جامعة دا كوتا الله ايضا مقالة دا قاري سا اي تاي حرونتا قوبل كوغوي غبري دالكا كينيا ويرر كاسي اي يوحا كودن تاي بقول يسيدي دي افرتان قف waddanka yemen waxa ka sii daray dagaalada ka dhacay magaalada dekeda ee ku taala koonfurta waddanka yemen waxana dawladda mareykanka ay sheegtay inay imika dardar gelinayso hubka ay la gaareeyso qolyaha ku kacsan ama balla dagaalamay xuutiyinta qolyahaasi oo saudiguna hormuud ay u yihiin ugu dambeyntiina aan eegnay waddanka japan ayaa sanadkii 4 waxa si aad iyo aad weyn hoos ugu sii dhacaysa tirada caruurta ku dhalanaysa waddankaasi waxaan la sheegayaa in arintaasii warwar aad u weyn ay ku hayso masuuliyiinta waddanka Japan waxaan la sheegayaa in marka la gaaro sanadka 2010 ka ilaa 30 milyan oo qof ay iska dhimi doonaan tirada dadka waddanka Japan oo markaasii tiradaas ay noqon doonto 79 milyan oo kaliya waddanka Japan ayaa waxa la sheegay in arintaas ay ku yeelan doonto saameyn aad iyo aad u weyn gaar ahaan dhinaca dhaqaalaha oo wadnaha farta lagaga hayo siyaabaha tabay laaymka loo dareemay hoos u dhacan weyn ee ku yimid caruurtii ku dhalanaysay waddanka Japan ayaa waxa kamida meelaha xaafadaha ku dhixyaale markii hore loogu talagalay in ay ku ciyaaraan caruurta la fahantoodu oo maadaama caruurtii ay aad iyo aad u yaraatay dadkii waaweynaa Japaniiska ahaana aanay hore u dhimanaynin imika dadkii waaweyn ay noqdeen goobo markaasii ay iyagu ku ciyaaraan halka caruurtu ay kaga ciyaari lahaayeen xaafadaha dhexdoodana muqaalada sidan oo kala ayaaba imika caadi ka noqday Aito and his senior friends age is just a number when it comes to recreation and exercise every Friday 79 year old Saito and a class of senior citizens enjoy walking on a balance beam or just stretching at a local Tokyo park Saito is one of many elderly using playground equipment designed for Japan's increasingly growing population. The nation, now home to 40,000 centenarians, is seeing more and more playgrounds redesigned for the elderly, who account for nearly 25% of the population. The equipment strengthens basic muscles and maintains body balance and tone, while Saito says, Wahagak. warbixintaasi ayaan ugu dambeysay warkii caalamka oo idin kala socoteen telefishanka Universal studiyihiisa magaalada Hargeysa warka wadajir waxa idin la socodsiinaya anigoo Cabdisalaan Hereriya iyo Cabdishakuur Maxamed Cabdi oo isaguna inuu la socodsiinayay luqadda suldabaalaha loo yaqaano warka warka xigeenteen ku kulmayno aniga iyo Cabdishakuurba waxaan idin kaga tageynaa intaas iyo nabadgelyo